wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa wuxuu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland kulankani oo ay warbaahintu dibad joogka ahayd waxaa markii uu soo dhammaaday halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed waxaana hadalladiisi ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda labada dhiji wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahay iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda barnaamijka kulankani uu ujeedadiisu waxa weeye in wasaaradda aan iska xog wareysanno waaxaha iyo dhiijiyada barnaamijyada waaxaha inaan kaloo aanu salawadaha ka yeelano qaabka iyo hannaanka hirgelinta qorshaha wasaaradda oo ku saabsan xagga nabadgelyada dhinaca maamulka dhinaca gobollada dhinaca maamul fidinta wasaaradda waana barnaamij noo socon doona ilaa iyo kulan guud oo shaqaalaha wasaaradda aan isugu nimaadno waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa